halkani oo ah xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer waxa maanta si rasmi ah looga daafuray isla markaana uga bilaabmay olole ballaaran oo wasaaraddu ay ku qaadayso soo xarinta cashuuraha ku baaqday bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda barasaabka gobolka Togdheer taliyaha qaybta booliska maamulaha cashuuraha bariga gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulaha customka ahna wakiilka wasaaradda gobolka Togdheer ayaana warfidiyanka uga warbixiyay hanaanka uu bilaabmay ololahaasi waxaana ay fariin u direen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burcay xarunta gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda waxaan fariin qiimo iyo qaylo aan u direynaa dadweynaha ganacsatada gobolka Togdheer waxaan uga mahadnaqaynaa mar walba wada shaqaynta dhow ee ka dhaxaysa ganacsatada iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda maadaama yihiin asuur bixiyayaasha gobolka waxaan fariin u direynaa gaar ah maadaama uu sanadka dhamaanayo ololaha cashuuraha biriga ay qaadayaan gobolka Togdheer inay u dhiga nuglaadaan ganacsatada gobolka ololaha cashuur ururinta oo lagu ururinayo cashuurihii baaqday oo ka mid yihiin cashuuraha macaash maashka daaraha kirada guryaha kirada kireysan cashuurta laga qaado cashuurta macaash maashka ganacsiga cashuurta payrollka shaqaalaha ee cashuurta shaqaalaha ee dadka shaqaalaha laga qaado iyo cashuurta sales tagaska ama cashuurta gadista ee iibka iyo cashuuraha wadamarista iyo kala wareejinta gaadiidka marka waxaan bulshada gobolka Togdheer ugu baaqayaa inay garab siiyaan howlwadeenada ururinaya cashuurta oo ay kala qayb qaataan oo ay ka shaqeeyaan isla markaana cashuuraha shaqaalahayaga waxaan ku dardaarayaa inay iyaguna si dabacsan oo wanaagsan oo qurux badan ay ula dhaqmaan waxaan doonayaa inaan uga faa'iideysto oo aan laba qodob halkan ka soo jeediyo qodobka koowaad waxaan farayaa shaqaalaha inay u fududeeyaan dadweynaha gobolka Togdheer inay si fudud cashuurta uga qaadaan una dabacsanaadaan dadweynahana waxaan faraynaa inay iyaguna waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha inay si fiican cashuurta iskaga bixiyaan waxaanu bulshada xariirta ah ee gobolka Togdheer ee qeybaheeda kala duwan halkan uga baaqaynaa inay bilaabatay maadaama sanad dhammaanayo cashuur ururintii qeybaheeda kala duwanayd in maxay ahayteenay maanta ololaheedii uu bilaabmay qof walbana oo muwaadinana cashuurta ku waajibtay la rabo inuu iska bixiyo si ay u socdaan howlaha maxay ahayteenay runtii inay ku gadaaman ee horumarineed waxqabsi insha allahu tacaala sidii wanaagsaneed ee awalba dakhliga gobolka Togdheer runtii uu aad iyo aad uu sharaf ugu lahaa gobollada kale ayaa iminkana maanta layna ka doonayaa wasaaradda waxaa laga rabaa dakhligii lagu talagalay sanadku markuu dhammaado ilaa 12-ka Diseembar waajibaadkiina saaraa sidii buu saaray marka waxa idinku maqan waa wax anaga naga maqan waa waajibaadkiina la saaray oo idinka idinku dhiman waxaan rajaynayaa inay si hufan oo wanaagsan maxaa la yiraahdaa ololaha 10 casho soconaya noola qaataan waan idinku dhiirigelinayaa waan idinku kalsoonayaa inaad kaalinta ka soo bixi doontaan dadweynaha reer Togdheer ee dunta wanaagsan waxaan kaloo aada ugu mahadnaqay halkan aan kaga faa'iideysanayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee halkan jooga ee maamulayaashan maanta halkan ka taagan yihiin oo runtii habeen iyo dharaar u taagan xalayto howlo badan qabtay iminkadan qabtay howlaha ay iminka u wada taagan yihiin saacad walba aan seexan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa insha allah ilaahaba idiin abaalgudaya anaguna waxaan idinku abaalgudi karo marka suurtooda waan idinka abaalgudanay shaqooyinka hufana qabateen kamaal xaaji cabdiraxmaan iyo cabdirasaaq baradho wararka telefishinka horyaal magaalada burcay ee xarunta gobolka Togdheer